dhalinyarada turkish style oo ku taala magaalada hargeysa ayaa xalay macaamiishooda u soo bandhigtay qiimo dhimis ay ugu tala galeen ciidka meheradani ayaa waxa lagu iibiyaa dharka ragga iyo caruurta sidoo kalena meheradani waxa lagu iibiyaa weelka kala duwan cabdirasaaq qamas waa maamulaha guud ee turkish style isagoo u sheegay macaamiishiisa qiimo dhimista ay u sameeyeenna waa kan ku dhaway walaal qaali aad iyo aad ugu dhaway haddaan ku weydiiyo cabdirasaaq meheradan turkish style ee goorma la aasaasay wallaahi waxa la aasaasay muddo ka soo rigtay marka toddoba sannadood ha waa la aasaasay qaybta jigjigeer imika laakiin afar sannadood ayay ku taallaa maheen jigjigeer laakiin suuqa hoose waxay ku taallay muddo dheer ma meheradanoo kaliyaad sabaa mise meherado badan oo kala jira meheradaha turkish style aad bay u fara badiyin waxay ku taallaa waa shan meheradood waxa weeye qaybta dharka ragga qaybta weelka waxaa jirta qaybo kaloo ku leenahay xaafada xeraawr suuq hoose aan ku leenahay adu branchadeedu way fara badan yihiin cabdirasaaqo ciidkii rabadaan baa soo dhow discon iyo maxaad qiimo dhimis igu tala gasheen macaamiishiina ka adeegtaa turkish style walaaloo marka horeba dharku disconkiisu disconka dharku waa wax jira boqolkiiba boqol haddii aanu nahno discon baanu samaynay everywhere waxa weeye disconka dharku waa wax jira dharku waa shayga ugu jaban ee aan qaaliga ahayn ee aan u baahnaynba discon in la sameeyo waa qofka yaraa discon marka discon marka horeba maryuu discon biska qabeen waa waxa ugu jaban ee dadku ay isticmaaleen mar walba loo baahan yahay wax discon in la sameeyo u baahan maaha walaal qaali waa qof suuq kusoo kororsanaya anaguna kastamarkayga mar walba disconka waa nagaaba siinaba oo waxay ku jirtaa qiimaha ayay ku jirtaa walaal disconka dhanka kalena waxaa halkaasi aanu kula kulanay amaba meheradaasi ka ibsanayay macaamiishooda dharkii ay ugu tala galeen ciidka waa kuwan qaar ka mid a macaamiisha oo sharaxaya habka ay ugu xidhanyihiin meheradani iyo qiimo dhimista oo sidoo kale ay aada ula dhaceen macaamiisha turkish style walaal magacaygu waa mustafa axmed cusmaan mustafa caawa meherada turkish style maxaad ka ibsanaysay waxaan ka iibsanayay walaal adigu isku joog iyo kabo waa meel aan aada ugu xidhanaa inta badanba aan wax ka iibsado meherado badan oo lamidi way ku yaalaan magaalada ma habka duwan baa lagugu adeegayoon odhan karno waa kastamar dhaga fuduud iyo dad fiican ha aada iyo aada shaqaalo wanaagsan baa jooga oo aada u furfurcoona si wanaagsan loogu shaqeeya ha waan gartay disconka ka waran bisha rabadaan adii sameeyeen discon aada u wanaagsan bay noo sameeyeen oo aan macquul oo aan anugu mar walba ka iibsino aad baad umahadsantay walaalo magacayga maxamed xaashi baa lahaa waxaan ku sugana bartamaha meherada turkish style maxaad ka iibsanaysaa caawa meheradani meherada turkish style horta mar walba waan ku xidhanoo alaab badan baan ka iibsadaa caawa waxaan isleeyahay laba surwaal iyo laba shaadhaad ka iibsatid waa meherad horta meherada wax loogu xidhnaadaa shay taya loogu xidhnaadaa shayna jabnaan meheradan turkish style waxaan ugu xidhanahay taya ahaan iyo inamada shaqaalo raaligelin wanaagsan ku siinaya qofka bini-aadamka markuu ku qiimeeyo dee albaab furan waa la galaa laakiin waxaa ka wanaagsan qalbi furan waa inamo qalbi furan si wanaagsan bay dadka usoo dhaweeyaan sidaas awgeed baan ugu xidhanay mar walba ka waran disconka idin sameeyeen ama qiimo dhimista bisha rabadaan bisha rabadaan qiimo dhimis aada u ballaadhan bay noogu sameeyeen imika surwaalado kale 18 iyagoo naga siiya intan rabadaantana ayaan 15-14 intaasay naga siiyaan disco wanaagsan bay noo sameeyeen asma maxamed abakor wada casi 24 tv magaalada hargeysa